Iskaashatada bariga burco ee gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigaha ayaa taageeray muddo kordhintii maayirka magaalada burco uu sameeyey maalintii dhaweyd. Iskaashatadani oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka warbixisay sida uu taageersan tahay muddo kordhinta, waxaana ay sheegeen inay gebi ahaanba ka midaysan yihiin muddo kordhintaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladooda wax weeye wan yarna nin walba kharash baa ka baxay oo kharash baa ka baxay oo ka galay siduu kharashkiisii waxaan ku odhay nin walba hadii wixii muddadii ay ku koobnaato nin walba wuxuu ku fikiraya khaladkii kaa baxay ama kharashkii kaa baxay si uu kugu soo noqon lahaa laakiin aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu hanweynan intaa iyo in ka badan in la kordhiyo waayo markii hore wayar bay ahayd imika lix bilood baa loogu daray in laba sano looga dhigo aad bay ugu wanaagsanayd aad baan u salaamayaa shanta nabadgelyada iyo xildhibaanadan cusub iyo ku-xigeenadooda iyo maamulka somalilan oo dhan hadaan anagu nahay tigayaasha horseed markii hore degsida lagu dooran jiray iyo sida imika la yidhi waa laga dhigayaa ilaahay mahadi meel wacan bay maraysaa waanu ka soo horjeednaa cidda qalalaasa iyo buuq somalilan oo dhan ku wada haddaan iskaashada horseed muddo kordhinta loo sameeyey gudoomiyaha iskaashada horseed aad iyo aad baan ugu qanacsanay waayo qalalaasi iyo qulub iyo qaylo waxaan hayn noomalaha doorashada iyo imika eedhe dadkan shoocadaynaya doorashada muddo kordhintana waa dad qulub iyo qalalaase iyo foodo doonaya marka haddaanu nahay gaaliileyda horseed aad baan ugu qanacsanay weliba waa lagu yareeyay sal looga dhigaa baanu jecella muddo kordhinta loo kordhiyay iskaashatada horseed anagu aad baan ugu qanacsanna maadaama aanaan waxaweeye imika doorasho iyo qalalaase iyo utaan haynin iyo bismi illahi raxmaan raxiim horta marka koowaad aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa maadaama aanu nahay dad kale gaadiidleyda yareb saasta waxaanaan leynay mar walba dee maamulka dowladda hoose oo isagu de ka arrimiyey degmada go-aanka ku kordhiyay muddo kordhinta iskaashatada horseed uu sameeyey waanu soo dhoweynaynaa waxaanu leenahay gaadiidleyda kale inay soo dhoweeyaan ayna taageeraan go-aanka ay soo saareen maayirka iyo dowladda hoose waxaa sidoo kale aanu taageersanay in shanta ammaanku ay ku raaceen arrinka waxaanu leyna waanu soo dhoweynaynaa in muddo xileedka la kordhiyey wallaahi dee waxaanu arkaa un inay dee dowladda wax kordhisay maamul aanu dooranay oo codde ku soo baxay inay wax kordhiyeen dee waxay kordhiyeenna waan ku qasbannahay marka horena dhibku maanu qabin iskaashatadan annagaa dooranay codkaygaanu siinay iminkana waxa weeyaan waxaanu aragnaa in ay dee dowladii wax kordhisay arrimaha bulshadu waxay kordhiyaanna mar walba waanu ku qasbannahay annagu danlay baanu nahay baashaasaan ku danaysannaa mar walba wixii bilaaqas ah ee bilaaqalaaqala ayaanu annagu dee taageeraynaa weli ma hayno waxaanu ku diidno ciddii aanu dooranay runtii dee waanu dooranay iskaashatadaa hore muddadaa loo kordhiyayna waanu soo dhoweynaynaa waanu soo dhoweynayna waxaan u aragnaa in ay xukuumadda imanka meesha haysata ay dhaanto xukuumadii hore sababtoo ah rag sharaf badan baa imanka xukuumadda u shaqeeya waxa weeye raalli baanu ka nahay annagaa saxeexnay saxeexina doonna ninka imanka mucaaradka ah ee doonaya in uu qalaanqal ama xumaato sameeyana waxaweeye waxaanu leenahay dee tan oo kale way ku sugaysaa adigana waanu kuu kordhinay kanna waanuu kordhinay dee ku samiro waqtigaaga sug saasaan anigu odhan lahaa ma ogolin rabish iyo buuq iyo qaylo sama taaguma hayno kordhinta waan ku qanacsanaa wixii ka soo horjeeda waxaan leenahay gacan bir wax laga qabto waa cabdiamiin cabdulaahi maxamed telefishinka caalamiga ee star burco xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhuu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil Dhaweeyay group